calansida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena hadii aad nagu cusub tahay maasanid ku soo dhawaada warka duurnimada calansida media fadlan hadaan nagu cusub tahay subscribe saar gombelka furo daa wararkii ugu dambeeyay waa duurnimada isniin ah qodob xasaasi ah inoo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah maxaa ka soo baxay kulankii qarsoodiga ahaa farmaajo faad yaasin cabdi qaybdii daroble iyo qorqor laba habeen ka hor waxaa ka dhacay xarunta filla Soomaaliya kulan albaabada u xiran yihiin oo ay ku kulmeen shan qofood farmaajo Fahad Yaasin, Cabdi Qaybdiid, Roble iyo Qorqor sida calansida media xogta ay ku heshay. Kulankaasi ujeedadiisu ahaa in la sii adkeeyo isbahaysiga laga sameynayo daaha gadaashiisa. Kulanka ayaa waxa uu daba socday kulamo gaargaar ahay oo qadka telefoonka oo u dhexeeyay Qorqor, Fahad iyo farmaajo oo dhinaca Roble oo dhinaca kale ka soo jeedo iyadoo uu wakiil ka yahay Qorqor. Kulankii habeen hore ayaa markii hore waxa aan ku jirin Senator Cabdi Cawaale Qaybdiid laakiin gadaal ayaa looga soo daray kadib markii la xaqiijiyay in Cabdi Qaybdiid uu saameyn ku leeyahay Ra'iisul Wasaare Roble go'aanada uu qaato Roblene si beel ah Sacad Reer Hilowle ahaan looga wada tashado. Kulanka ayaa salka ku haya aragtida ah in Qorqor uu mar kale xaqiijiyo in Roble uusan ku ballan furin madaxweynaha waqtigiisa dhammaada farmaajo culays kasta ee laga saaro dhinacyada kala duwan ee siyaasadda dalka isku haya. Qorqor iyo Roble ayaa dhankooda ka abaal celiyey magacaabidda uu farmaajo beesha habar gidir gaar ahaan Sacad ka soo magacaabay Ra'iisul Wasaare Roble isla markaasina aan marnaba looga bixi doonin heshiisyadii hoose ee labada dhinac wadaageen. Cabdi Qaybdiid oo inta uu kulanka socday aamusnaa ayaa dhankiisa xaqiijiyey in isaga uu mas'uul ka noqon doono in wixii lagu heshiiyey aan marnaba laga bixi doonin waxa uuna xusay tallaabadii horey loo qaaday ee dib loogu noqday waqti kordhintii ay mas'uuliyaddeeda uu lahaa farmaajo maadaama uu maqli waayey talooyinkii horey loogu jeediyey. Farmaajo annaga ayaa kaa jecel in aan ku sii nagaano kursiga Ra'iisul Wasaaraha oo muddo 6 sano ah sugaynay marnaba ha ka baqin in la qaado ficil ka soo horjeedo qodobada uu hadda ka dhawaajiyey madaxweyne Qorqor ayuu yiri Cabdi Qaybdiid oo adeer u ah Ra'iisul Wasaare Roble. Kulankaasi oo socday muddo ka badan saacad iyo bar ayaa u muuqda in farmaajo lagu siiyey kalsooni iyo damiin ah in aan marnaba la marsiin doonin shirka wadatashiga doorashooyinka qodobo ka baxsan wixii uu Roble iyo Fahad oo wadajir ahi ka heshiiyeen. Qorqor ayaa dhankiisa ballan qaaday in uu kulamo gaargaar ahi uu la yeelan doono Lafta Gareen iyo Cali Guudlaabe marka ay yimaadaan qodobada farmaajo ay ka ballan qaadeen in loogu bixi doonin. Qorqor, farmaajo, Roble, Lafta Gareen iyo Cali Guudlaabe sidii loo sii adkeyn lahaa iyada oo si isku mid ahi looga hor imaanayo qodobada ay ku adkeysanayaan Buntland, Jubbaland iyo mucaaradka. Si kastaba ha ahaatee, isbahaysigan ayaa iminka doonaya in shirka iminka ka socdo magaalada Muqdisho daaha gadaashiisa laga maamulo. Dhinaca kale, xukuumadda Soomaaliya oo ka warbixisay halka uu marayo shirka ay yeesheen madaxda maamul goboleedyada dalka maantana maalintii saddexaad la isugu yimaaday. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa guddoomiyey shirka wadatashiga qaran ee doorashooyinka oo galay maalintiisii saddexaad. Madaxda ayaa bilaabay ka doodista qodobada turxan bixinta u baahan ee arrimaha doorashooyinka waxaana laga sameeyey horumar wanaagsan iyadoo ay sii socon doonto maanta oo ah maalintii saddexaad ajanda yaasha horyaala shirkaasi. Shirka oo ay ka qayb galeen madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariyo Qorqor, Budlaan Mudane Saciid Cabdullaahi Dani, Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, Koonfur Galbeed Mudane Cabdi Casiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, Bir Shabeelle Mudane Cali Cabdullaahi Xuseen Guudlaabe iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish ayaa ku soo dhammaaday rajo wanaagsan shalay isla markaasina maanta ayaa la doonayaa in sidoo kale qodobo muhiim ahi laga hadlo. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macallimo ayaa warbaahinta u sheegay in isfaham weyn ay wada gaareen madaxda Soomaalida isla markaasina shirka uu socon doono ilaa iyo maanta sida warbixinta lagu sheegay. Sidoo kale afhayeenka ayaa sheegay in marka uu soo dhammaado shirka ay si wadajir ay warmurtiyad u soo saari doonaan madaxda Soomaalida. Si kastaba ha ahaatee, waxaa macquul ah maanta gelinka dambe in shirkaasi lasoo gabagabeeyo qodobada ay ku heshiiyeenna bannaanka ay soo dhigaan. Fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media. Xog xasaasi ah madaxweynaha waqtigiisa dhammaada farmaajo oo dagaal xooggan ku qaaday Axmed Madoobe Khayre oo dalka dib ugu soo laabtay isla markaasina dhoola tus xooggan sameeyey. Maxaa ka socda gobolka Gedo? Abaabul xooggan oo wada madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday farmaajo iyo tiimkiisa waxaa gobolka Gedo ka socda abaabulo ka dhan ah maamulka Axmed Madoobe ee Jubbaland oo la sheegay inay ka dambeyso madaxtooyada Soomaaliya iyo madaxweynaha muddo xileedkiisa dhammaaday Maxamed Cabdillaahi Farmaajo. Maamulka gobolka Gedo ee hoostaga dowladda federaalka ayna sida tooska ahi u maamulaan madaxda NISA ayaa abaabulaya bannaanbaxyo aan dad badan ka qayb gelin
oo looga horjeedo wasiirada uu dhisay Axmed Madobe waxayna qoraalo u direen beesha caalamka. Wararka ayaa sheegaya in gobolka laga dhisayo maamul cusub oo Jubbaland ah iyadoo la qaban qaabinayo shirweyne halkaasi ka dhaca oo ay diyaarinayso madaxtooyada fila Soomaaliya u horkacayo farmaajo. Arintan ayaa lagu soo beegay iyadoo Muqdisho uu ka socdo shirka wadatashiga doorashooyinka ee uu hoggaaminayo Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo rajo laga qabo in looga hadlo arrinta gobolka Gedo isla markaasina la xaliyo. Xaaladda Gedo waxaa ku soo kordhaya Gedood oo ay wadaan ciidamada dowladda ee lagu daabulayo gobolka Gedo kuwaas oo qaar ka mid ah dalbanaya in lagu celiyo Muqdisho oo muddo dheer ka maqnaayeen qoysaskooda, waxaana arrintani darteed Gedo loogu diray saraakiil ciidan oo uu hoggaaminayo taliya ku-xigeenka ciidamada dhulka General Xuseen Xoosh Cali. Dhinaca kale, ciidamadii Cabdirashiid Janan ayaa caqabad ka dhalatay taasoo keentay in gorgortan cusub lala galo iyagoo dalbaday xuquuq iyo in taliyaal loo magacaabo gobolkaasi Gedo. Si kastaba ha ahaatee, madaxweynaha waqtigiisa dhammaada farmaajo ayaa ilaa iminka gobolkaasi Gedo khaska wada. Dhinaca kale, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo dalka dib ugu soo laabtay Khayre oo maalmahan ku maqnaa magaalada Nairobi ayaa bilaabay kulamo gaargaar ah inta uu halkaasi ku sugnaa, isla markaasina kala hadlayay dadka uu la kulmay siyaasadda dalka. Musharax madaxweyne Khayre dib ugu soo laabashadiisa xamar waxay ku soo aadaysaa xilli shirka doorashada looga hadlayo. Musharax madaxweyne Khayre dib ugu soo laabashadiisa xamar waxay ku soo aadaysaa xilli maanta la filayo markii saddexaad inay kulmaan madaxda shirka wadatashiga qaran. Qaar ka mid ah ololaha doorashadiisa ku howlan ayaa sheegay in ay kulamada caasimada Muqdisho sii socon doonaan si ay guusha u gaaraan in ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya uu xilka madaxtinimada ku guuleysto. Xasan Cali Khayre ayaa ka mid ah shaqsiyaadka ugu saameynta badan siyaasadda waayihii dambe, waxaana la ogeyn inuu ku farq xiran doono Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ama musharaxiinta uu Sheikh Shariif Kow ka yahay. Bishii Julaay sanadkii hore ayaa si shirqool siyaasadeed ahay baarlamaanka golaha shacabka kaga tuureen xilka ra'iisul wasaarenimada ee dalka. Dhinaca kale, waxaa soo gabagaboobay wejigii labaad ee shalay ee shirka wadatashiga qaran, isla markaasina qodobadii ugu adkaa ayaa halkaasi loogu dooday. Waxaa miiska la saaray marka koowaad waxaa laga yeelayo arrinta Soomaaliland, gaar ahaan kuraasta aqalka sare iyo golaha shacabka ee ka imaanaya gobollada waqooyi, kuwaas oo ay sida loo qaybinayo iyo cidda ay hoos imaanayso isku haystaan guddoomiyaha aqalka sare Mudane Cabdi Xaashi Cabdullaahi iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Guuleed. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaari Qoorqoor ayaa dhankiisa aad u taageersan siyaasiyiinta gobollada waqooyi ee uu hoggaaminayo Mahdi Guuleed. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka isagoo diidan hoggaaminta Cabdi Xaashi, waxaana la sheegay in aragtida uu ku matalayo madaxweyne farmaajo oo ka maqan miiska wadahadalka la og yahay Qoorqoor in ay gadaal ka riixayaan Fahad Yaasiin iyo farmaajo. Dhanka kale, waxaa laga wada hadlay arrinta gobolka Gedo oo ka mid ah waxyaabaha ugu waaweyn ee hareeyay heshiiska doorashada dalka, iyadoo aan weli aysan madaxda arrintaasi isla meel dhigin. Dhanka kale, waxaa laga wada hadlay ka qaybgalka siyaasadda ee midowga musharaxiinta mucaaradka iyo madaxweynaha waqtigiisa dhammaada farmaajo, kuwa oo doonaya in shirka ay ku yeeshaan door muuqda. Kulankii saddexaad ayaa la filayaa inay maanta isoo hor fadhiistaan madaxda maamul goboleedyada dalka iyo ra'iisul wasaare xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, kaas oo laga yaabo in qodobada qaar lagu heshiiyo haddii lagu heshii waayana ay dib isugu soo laabtaan. Gobolka Gedo ayaa ah qodobka aad u adag, isla markaasina la doonayo in gebi ahaanba tanaasul laga sameeyo, halka madaxweynaha waqtigiisa dhammaada farmaajo oo ilaa iminka ciidamo iyo saraakiil u diraya gobolkaasi Gedo, waxa uu doonayaa gobolkaasi Gedo in maamulka gooni ah Axmed Madobe loo sameeyo, isla markaasina qabiilkiisa halkaasi jagooyinka ugu sarreeya ay ka qabtaan. Si kastaba ha ahaatee, kulanka saddexaad ee maanta loo ballansan yahay lama oga waxa ka soo bixi doono. Dhegaystow ogow, haddaadan halka qayb ka noqon, waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka. Calan sida media ugu imaa warar xaqiiqa ku saleysan, sirar qarsoon, warar degdeg ah, fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena haddii aad nagu cusub tahay. Mahadsanid.